هذه حكومة دادو أي نقطة حكومة كشقيس دجال يو إني قبيلات سكدرتو وحن كلية هذه حكومة دادو واد فشلنتين أكاد سنة مدح من مثلية وما أنت كسرنا غكرت ثم عدا هذه كسرنا غكرت هنا يتهاي هنا إسكات سيشيت وضعك عاد نقطة مدح ويني يجوري حسن الشيخ يدولي دي سبحانه أبل جدين إن أي dagaal ka fidiyaan meeshaas ay isku diraan labada qabiil oo meesha deganaa oo difeeska ku wada jiray inay ka dhax shaqeeyaan ayagoo u adeegsanaaya wasiiro dhahay meesha ka soo jeedna oo danahooda gaarka ma aragtay ka fushanaayo xasan sheekh waxa moodaa dawladda inay ka gaabisay amaankii wadanka xasan sheekh iyo xubnihiisa dawladdaba runtii amnigaba waxay ka gaabsadeen inay ay amniga sugaan وأنا رحتي مركم بالحوينها إيمانا مشان أو فوت كجلي مكان بينك وجلي هذا الكيس هو هاي سومالي هيشيس دوني هيشيس ما أنت سومالي هيشيس ما أرجع دوني هيشيس أنا لنا هنا ما أرجع تاسو حكوا عدين إسا إنه بالحوينها بين لو هاي هم ديس وبين وشجع دت كيسة كتابك عمر وكبا شجع وحان لا يا مدحويني ummadii way ku aragtay laba sano lagu siiyay labada sano wax walba aad u dhaaratin waad maartu aad ku ceebogtay waxa kaliya oo ku banaan maanta inaad aad noqotid halyeyga afrika ee xasisid ta kaliya oo ku banaan ninka ugu horeeya ee madaxweynaha afrika is xasilay noqo waa mid ugu muhiimsan oo adiga maartu ku astureyso ummadana ay marta marka ay maartu ku hanqaaday marka waxa ka codsanaya madaxweynaha kaliya oo maanta aad kusoo noqon kartid sumcadaadi kusoo noqon karto inay tahay inaa iska caasiishid wadanka ee aad noqotid madaxweynaha ugu horeeyay ee Soomaaliya taa markaan uga baxo maalmahan waxa socday dagaalo qabiileed ee dawladdeena ku fashilmatay ayadana ay gadaal ka riixayso aniga waxaan ka soo jeedaa magaalada Qoryooley gobolka Shabeelaha Hoose gaar ahaan degmada Qoryooley degmada Qoryooley maalmahan saddexdan bilood waxa ka socday dagaalo qabiileed ay horseed u yihiin sidaan maqlay xukuumadda wasiir ka mid ah xukuumadda inay dabada ka riixayaan ay hub iyo dhaqaalaha ku bixinayaan waxaan leeyahay hadii xukuumadaada xasan sheekh hadii xukuumadaada ay noqoto xukuumad ka shaqeyso dagaal iyo inay qabiilada isku dirto waxaan ku leeyahay adii xukuumadaada waad fashilanteen dagaalka ka socda Qoryooley laba beelood oo walaal ah ku dagaalamaya maalmahan labada beelood sagaal sanood toban sanood waxay ku jireen dhufeebsi ku wada jireen waxay ka xoreeyeen sagaal sanood ayagoo dadkaas cidna aan caawin ay jirin ayay Al-Shabaab ka xoreeyeen ilaa ay haddana ayaga hortaagan waxaa loogu abaalguday xasan sheekh iyo dawladdiisa waxay ugu abaalgudeen in ay dagaal ka fidiyaan meeshaas ay isku diraan labada qabiil oo meesha deganaa oo dhufeeska ku wada jiray inay ka dhex shaqeeyaan ayagoo u adeegsanaya wasiiro dhahay meesha ka soo jeedna oo danahooda gaarka ma aragtay ka fushanaayo xasan sheekh wasiirada qaar ee ka soo jeeda meesha waxaan leeyahay walaalihiin meesha ku dagaalamayaan isku kindirin oo ha ka shaqeynina waxa meesha ka socda wasiirka gaarka aniga aan jufaan u matelno intuu meeshaas ka shaqeynayaa wasiirnimada aad hayso maanta xasan xuseen baashale ahaa wuxuuna difaacayay kuraasta aan meesha ku leenaa kuraasteeni shalay meesha taalay waad luus gareysay kama shaqeynin kuraastaas inay sii hakato waxaad ka shaqeynaysay dagaal xoolaad beeleed loomana baahno waxaan ku leeyahay wasiir waxaa loo baahan yahay inaad tolka isku keento qabiilada aad isku diraso tolka dhexdiisna aad ka waantoodid kuraasta kaa maqan anagana naga maqan xasan xuseen shalay wuu ilaalinayay wuuna hayay safiirkii baa kaa maqan qunsulkii baa kaa maqan agaasimihii baa kaa maqan maxaad wasiir ku tahay maxaad ku madashaa dadka ka soo jeeda waxaan ku leeyahay wasiir haddaad qolo gaara ama dowladda aad jeebka ugu jirtina kuraasta dad baad ku madashaa haddaadan dadkii aadan qanci karin iskaga tag meesha waad mahadsantihiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.